guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale galmudug ayaa waxa ay maanta oo talaada qorsheynayaan in magaalooyinka galkacyo iyo baydhabo ay ku qabtaan kuraastii ugu dambeeyey ee soo abjaraysa doorashada golaha shacabka ee labada deegaan doorasho ee deegaanada maamulka si gaar ahaanna kuwa dhankooda guddida ayaa maalinnimadii shalay ahaa ku dhawaaqay diiwaangelinta musharixiinta 7 kursi oo lagu dooranayo magaalada baydhabo iyo 3 kursi oo lagu dooranayo magaalada galkacyo waxaana kuraasta la dooranayo ay kala yihiin sidan kursiga 1aad ee 164 uu hore ugu fadhiyey maxamed isaaq cusmaan ayaa waxa ku tartami doona abshir maxamed nuur mandeelo oo ka mid ah wariyaasha magaalada baydhabo iyo wasiirka arrimaha gudaha ee koonfur galbeed soomaaliya maxamed abuukar cabde kursiga 172 oo ugu fadhiya Cali Cabdo Maxamed waxaa ku tartamaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale Maxamed Aadan Maxamed waxaana kursigan lagu matalayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si weyn loo xasuusto ka hor intii uusan noqon hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed inuu kursigan qayb kaga ahaa mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya kursiga 181 waxaa ku tartamaya Maryan Macalin Isaaq oo hore ugu fadhiday kursigan iyo Asli Maxamed Isaaq halka kursiga 047 ay ku fadhiday wasiirka haweenka Xaniifa Maxamed Xaafsade meeshana laga saaray kadib markii Sicad walaalkeedu ugu soo baxay kamid noqoshada xubnaha aqalka sare kursigan waxaa ku tartamaya Xaawo Sokor Cali iyo sidoo kale musharixiin kale kursiga 204 oo ku fadhiyey Macalin Aadan Cali ayaa waxaa ku tartamaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag iyo Nuur Isaaq Shaaq waxaana kursigan laga reebay oo si aada u daneynayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac kursiga ugu dambeeya ee doorashadiisa maanta la doonayay inay ka qabsanto magaalada baydhabo ayaa waxa uu yahay kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Axmed Garweyne oo meesha laga saaray waxaana ku tartamaya Nuur Xuseen Cali iyo Maxamed Keero Maxamed dhinaca kale haddii la eego deegaanada maamulka galmudug gaar ahaana magaalada galkacyo waxaa lagu qabanayaa doorashada 3 kursi afmeerka u noqon lahaa deegaanadaasi doorashadooda gaar ahaana 12 kursi ayaa leh magaalada galkacyo kuraastan ayaa waxay kala yihiin kursiga 018 oo uu hore ugu fadhiyey Qaasim Maxamed Jaamac waxaa xilligan si cad looga dhigay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.